la taliya gaarka ah ee madaxweyne ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Sakariya Daahir Cige oo raisi gaar ah siiyay telefishinka madaxa banaana Star TV ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeedhay qoys ku nool magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal oo sheegay in madaxweyne ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku haysto dhul ay leeyihiin dhulkaasi oo ay sheegeen in madaxweyne ku xigeenku uu doonayo in uu siiyo marwadiisa la taliyaha madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Sakariya Daahir Cige waxa uu sheegay in meeshaasi tahay dhul danguuda isla markaasina loo dhisaayo caruur isugu jirta dan yar iyo sidoo kale agoomo oo halkaasi lagu xanaaneyn doono wax weeyaan horta meeshani maaha meel uu madaxweyne ku xigeenku amba marwada koobaadi midkoodna leeyahay maaha waa dhulkani waa dhul loogu talagalay dadka ugu jilicsan caruurta laxaadkala amba disablka wax afka qaada lagu yidhaaho oo marwadu sagaalkii sane u dambeysay ay gacanta ku soo haysay dhulkana maaha waxay iyaku shaqsiyan ahaan ay ka intifaacsanayaan amba u isticmaalayaan waa dhul loogu talagalay dadkaasi in meel ay wax ku bartaan oo lagu xanaaneeyo oo caafimaadkoogii iyo waxbarashadooda lagu daryeelo iyo loogu talagalay in mustaqbalka looga dhiso waan maqlayna waan aragnay dadka ka hadlayay meeshana saad u aragteenba waa meel buur dusheeda ummadiina waxaad moodaa haddaad maanta meesha iska cidlaha tagta cid baa sheeganaysa buur dusheedu maxay ahayday beer noqota maanu arkin maxay ahayday adduunka oo laga duldhiso ta kale yacni arrintan waxay naga noqotay maanta haddaan nahay mujtamacii Soomaaliland waxay naga noqotay caaday naga noqotay in tallaabadii la qaaday ee dantii guud iyo dantii gaarka la kala saari waayo ta kale in madaxdii layska eedeeyo yacni madaxweyne ku-xigeenka waad ogtoo hadda 9 sano xidhayaa intuu joogay madaxweyne ku-xigeenka ah hal gurigii uu hantida u lahaa maalintii uu noqday madaxweyne ku-xigeenka meel kale uu dhul ku leeyahay amba guri kale uu ka dhistay amba Hargeysaa noqotay amba Borama ha noqotay amba meel kale ha noqotay haddii lasoo helo dee waa la arki lahaa waa la sheegi karaa adna waa daba kale garo soo ogeyrta wax haddii dhul la doonayo dee dhulka ilaahay meelo badan bay ka banaayeen maxaa beera geynaya waxla wax ka jira maaha halkan waa caruurta yaryar baa maxay hayday ayaa lagu xanaaneyn doonaa oo loo dhisay muddo oo loo dhisi doonaa muddayna soo socotay processku howlihii guud way ansixisay maayarkiina uu ansixiyey maayarkaana bixiyey waxaana ahayda inuu maayarku yidhaaho dhulka inay dhulka isaga ka masuulo gobolka uu joogo inuu hadlo yidhaaho dhulkaana bixiyey dan guud bayna ahay dan guudna waa loo bixiyey marka marwada koobaad baa maanta caruurta yaryar guriga u kiraysay 9 sano gacanta ku soo haysay ajar bay ku raadinaysay cidna dowladna weligeed waxba may weydiin hay-adda marmar samafalo socdo leh gobolka socda hablaha jooga ee maxayda ururka gobolka gacanta ku hayay dee hay-adihii soo mara maxay ahayday way ogaadeen marka marmar raashin u geeya mucaawino yar u geeya way sameynayeen laakiin 9 sano marwada gacanta ku soo haysay ciday wax weydiisana maaha haddaad aragtid yacni maanta iyadii baa indhi iyo dhego u noqotay lamay moodayn dadka waalidiinta haddaad wareysatay maanta caruurtii yaryarayd oo silsilada ku xiran caruurtii yaryarayd oo gidaarna ku xiran caruurtii inay wax loo qaban karayo ayay dad voluntary intay u dirsan jiray bal horta soo baadhay magaalada cidday joogta waa dadkii ugu liitay haddaba mujtamaca markii lasoo baro waa la ogaaday caruurta intaa leeg ee maxaa hayday baahiyaha gaarka qabta ay qaar agoomo yihiin ay qaar rajo yihiin inay cid ka war haysan jirin markii dibaddii loo soo saaray caafimaad ahaan loo raadiyey qaar baa imika wax bartay fasallaa meeshii markii hore in lagu xanaanay qaar baa waalidiintii maanta waxay aamineenba inay ilmahoogii wax baran karayo oo laba kalaas ilaa 3 kalaas oo kuma filla imika way soo socdaan weli way soo socdaan dee baahidii baa keentay in meel ay hanti u ah dadka ugu jilicsan in dhul loo helo oo loo dhiso oo maxay ahayday maanta ay baahiyahooga lagu dabooli karo loogu raadiyo xariirka wasaaradda telefishinka madaxa banaan ee Star TV Hargeysa.